hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose waxay gargaar muuqaawin ah u qaybisay 2000 oo qoys kuwaas oo saameyn ay ka soo gaartay daadadka El Niño iyo fatahaadaha webiyada qoysaskan ayaa xilliyadii u dambeeyay wajahayay xaalad adag oo dhanka nolosha waxaana ay u mahadceliyeen hay'adda Soodma ee gargaarkan soo gaarsiisay iyadoona qaybinta gargaarkan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Afgooye mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Soodma iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda Soodma Saare Cali Yuusuf ayaa ugu horeen ka warbixisay gargaarkan soo qaxay wabiga Jiingiisa Raqayle iyo meelaha ay ku tirsan yihiin oo ah dad aad u tiro badan baahida halkan taala ma ka fayn karto intaan ka Soodma ahaan anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maaraynta masiibooyinka ee Soodma waxaan dirnay shalay oo jimca ahayd kontontan ayaan waxaan u dirnay janaala sidaas waxaan aaminsanahay inaysan ankay xataa waxba aysan ka tirin tan aan degma ahaan Afgooyana aan soo dirnayna waxaan bay bilaa u tahay ma ahan ma ahan wax oo ay ka fayn karaan waxaan hay'adaha mar labaad iyo mar saddexaad aan ku cilcilinayna hay'adaha gargaarka ma aragna roolkoodi ku aadanayd ilinada ma aragno waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad u sameeyaan dadkan ilinadu ay ka soo barakacisay xoolahoodii beerahoodii iyo guryahoodii dhankiisa gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdullaahi Hiraabe ayaa u mahadceliyay hay'adda Soodma gargaarkan ay maanta soo gaarsiisay shacabka tabaaleysan ee ku sugan gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose mashiin gargaarna soo gaarsiisay hay'adda Soodma iyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Koonfur Galbeed tirada soo ahayd tirada guud waxay ahayd 10,000 inta ugu badneyd waxaan ku qaybinay deegaanka Lafoole maanta oo haray inta haraaga ahayd waxaan ku qaybinay degmada Afgooye waxaad dareemi kartaa tiradaas inay aad iyo aad u yar tahay marka loo fiiriyo baahida iyo deegaanka iyo dadka tirada saameysay ee roobabka iyo fatahaadaha waxaan rajaynaynaa insha Allah tiradaas tiro ka badan inaan sida ugu dhaqsiyaha noo soo gaari doonto deegaanada laga soo barakacay waxaa ka mid ah Sibiif iyo Caanoole iyo Mareeray xaafadaha webiga saameeyay fatahaadihiis waxaa ka mid ah Raqayle, Aytiro, Balbaley, Damaley iyo xaafado kale aan inta ku soo koobi karin Aadan Cali Axmed TV ga Shabeelle Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees